kaana joogna waxaan tagi doonaa xirooyinka oo idil oo ciidamada ay joogaan waxaan hubi doonaa ciidan kasto xero kasto ciidankii ku qoraay ma joogaa mise ma joogo dhowr iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay abaabulka dagaal xooggan oo lagu wajahayo al-shabaabka ku sugan gobolka shabeellaha dhexe waxa uu ka bilowday gudaha magaalada muqdisho iyo deegaanada ku teedsan madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka kuwooda ka soo jeeda gobolka shabeellaha dhexe uu dhowaan kulan ku yeeshay madaxtooyada dalka looga arrimiyo kulankaasi shabeelle waxay ogaatay inuu ku saabsanaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaado abaabulka dagaalka dhan al-shabaab beelaha gobolka shabeellaha dhexe dega ayaa qaarkood durba ajiibay warkii madaxweynaha ahaa in la qaado dagaal ka dhan al-shabaab iyaga oo soo bandhigay hub gaadiid dagaal iyo asgar dagaalamaysa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalku shabeelle waxa ay u xaqiijiyeen in gulufka lagu wajahayo al-shabaabka ku sugan gobolka shabeellaha dhexe uu sida ugu dhaqsiyaha badan guud ahaan ka bilaaban doono gobolka shabeellaha dhexe ee maamulkiiri shabeelle ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada xoogga dalka intooda badan hadda ay ku sugan yihiin gudaha degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe iyaga oo kadibna qaadi doona dagaal ka dhan al-shabaab in muqdisho ay xasisho ama ay yaraadaan qaraxyada iyo dilalka qorsheysan waxay khubarada dhanka amniga aaminsan yihiin inay ku xiran tahay in al-shabaab laga saaro labada gobol ee dariska ah ee shabeellaha dhexe iyo shabeellada hoose halkaas ayaa la aaminsan yahay in laga soo abaabulo qaraxyada inta badan ka dhaca gudaha magaalada muqdisho saraakiil uu ugu horeeyo gaashaanla sare xasan cali nuur shuute guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xubno ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta ayaa wararku sheegayaan in ay qayb ka noqon doonaan abaabulka dagaalka lagu wajahayo al-shabaabka ku sugan gobolka shabeellaha dhexe dhinaca kale wararka aan ka helayno gobolka shabeellaha dhexe waxay sheegayaan in ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaana macawisleydu ay saaka waaberigii hore dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen laamiga dheer ee isku xira degmooyinka jawhar iyo jalalaqsi ee gobolka hiiraan iyo shabeellaha dhexe ciidankan ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in al-shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowr oo hoos yimaada degmada jawhar ee gobolka shabeellaha dhexe mid ka mid ah ciidanka macawisleyda ee dagaaladan horboodaya ayaa goor dhow shabeelle uga warbixiyey xaaladda wararka u dambeeyey howlgalladaas dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha soomaaliya uu mar kale ku celiyey in dowladda federaalka soomaaliya ay ka go'an tahay in al-shabaab laga saaro inta ay kaga sugan yihiin gobollada soomaaliya gaar ahaana gobollada ku teesan magaalada caasimadda ah ee muqdisho iyadoo dhinaca kalena howlgallo ka dhan al-shabaab ay weli ka socdaan qaybo ka mid ah gobolka hiiraan khadar cabdiraxiin ibraahim shabeelle tv muqdisho